Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa maanta casharkeenii afraad ee ku saabsanaa 8 parts of speech. Verb ayaan ka hadlaynaa maanta hadduu ilaah yidhaahdo. Verb maxaa la yidhahdaa? Verb erey ahaan waa ficil. Verb is a word, waa erey that tells us what somebody or something does. Is a word that tells us what somebody or something does. Waa erey kaasoo noo sheegaya marka wax qofka uu sameeyo. Waa erey kaasoo noo sheegaya wax uu qofka sameeyo. That means waa ficil. Verb waa ficil. Example, tusaale marka and the little girl spoke sweetly to the stranger. Marka the little girl, gabadhi yarayd, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay to the stranger, ninka ajnabiga ah. Okay, marka spoke marka waa verb. Spoke here is a verb. Spoke waa ficil. Ficilkaas oo noo sheegaya marka wax gabadhu ay samaysay. Waa ficil kaasoo noo sheegaya wax gabadha ay samaysay. Maxay samaysay gabadha? Way hadashay Soomaan. Spoke. Maxay samaysay marka? The little girl spoke. Yaa hadlay macna. Spoke. Qofka hadlay waa kuma. Waa gareyd. Marka sidaa daraadeed spoke waa ficil. Maxaanu soo sheegnay inuu yahay ficilka wax uu qofka sameeyo. Soomaan. Marka sidaa daraadeed spoke waa ficil, waa verb. Okay? Marka halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxay la tahay inaad fahamteen casharkeena ku saabsanaa maanta verb 8 parts of speech. waanu sii wadnaa, waanu sii socon doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Please subscribe gare channelka, asxaabta la wadaag insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isma dhaafin.